waxaan ka mahadcelinayaa ayaa horta halgankii ay saraakiishu ka fadhiyaan meesha iyo gobernatoriyaashu oo guushaan in degmada la isweydiiyaa sababay cid kastoo saameyn ku leheeday oo bulshadan ka mid ah oo ama ku dhimatay ama ku dhaawacantay ama qayb ka qaadatay waxa le waa maasantii deegaankan moqokuri madaxweyne maanta hal kilomitir iyo bar ayaa soo dhaweyntu ahayd wadada labada dhinac ani adigu waa soconay waa daalna waa la socota halkan roogiyiile caasimada iyo magaalo madaxda beledweyne marka ay imaanayso moqokuri uu yaalla maanta mid lamidu dalabkaana waa fahmi karnaahe waa shuruudda waxay ahayd in mataqaanaa baahidu waxay ahayd qaaraan layskama rabo iyo dhaqaale waa tilmaa in la bixiyo iyo magac taas madaxweynaha u dhaafaa insha allah waana waa fahmi karteen moqorio galabta ina balano ka dambeyn waxaan rabaa inaan reer boqokuri madaxweyne waxa adiga kaa rabaanoo magaca marka laga tago waxa kale horumarka insha allah wuxuu deegaanada kale ay qabaan oo dhan oo degmooyinka hadday qabaan waa u bilaabaynaa insha allah hadday tahay waxbarashadii hadday tahay caafimaadkii iyo hadday tahay mataqaanaa saldhigyadii iyo xafiisyadii waa la bilaabi doonaa bulshadaanu bulshooyinka gobolka iiraan bulshada ugu tirada badan ee meesha ku fadhiyaan galabta iskoolka waa buuxaa madaxweyne wax kasta oo deegaankaanu baahi u qabay inaan sii ballan qaadnoo sameyno magacaasna adigu aa sheegta anagana shaqadii aan qabana waajib ay nagu noqotay madaxweyne ku-xigeenkoo saaxiibkeena meeshaan si gooniya ugu taagnayda galabta ha la ogaado go-aankaas waa hirgelaya madaxweynaha dowladda hirshabeelle sidaa usoo dhaweyseen iyo anagoo la soconayna waa ka mahad celinaynaa madaxweynuhuna wataqaanaa waqtigiisii waxaa xornimadana sabab noqotee asigana waa mahadsan yahay madaxweynaha kale ka horreeyaa jiray deegaankaana xurma noqon qof walba nasiibkiisa laguma geli karo deegaanka moqokuri insha allah maanta wax kastoo mudnaayne waajibaadka madaxdiyaa ku dhammaystiran caawa lala hoyana wixii meeshaan ka jiray oo dhan madaxweynahana sheegi doono madaxweyneyaashaan kusoo dhaweynaa madaxweyne xigeenka kusoo dhaweynaa aniga waqti ma hayno deegaankan moqokuri magaciisa waa bedelan yahay madaxweynahana bedelaayo waajibaadka shaqadan aniga mas-uuliyadna saarata insha allah hirshabeelle moqokuri saameynay ku leedahay meeshaan dhallinyaro qaaliya iyo nabadoonaa ku dhintay dib uxuraantay qiimo ku leedahay deegaankaanu micno badan oo leeyahay deegaankaanu saameyn wuxuu ku leeyahay dadka soomaaliyeed oo dhan halgankii meeshaan ka jiray oo qaybta ugu weyn qaatay waxaan leenahay soo dhowaada reer moqokuriow bilicdaa soo muujiseen iyo waxaa maanta qabateen waa waxaa isku qabateen adig madaxdi waa qanciseen wax allaali wixii ku xirnayna waa ka diyaar insha allah madaxweyne cali guudloo markaan baabuurta ka degnay wuxuu yihi alleyleh waxna laga rabo wax ka badan amaana la weydiiya u yihi inaan xamar joognaa u malayna moqokuri markaan baabuur ka degnay marka qorshe hor la abaabulay oo rag farsamo yaqaanina abaabuleen oo deegaankaanu baahidu qaba lagu muujiya dhacay annagana inaan ka jawaabno dowladnimada waa ku qasbanna insha allah waa maadsantihiin waa maadsantihiin waxaan aada iyo aad ka mahadcelinayaa wixii meeshaan ka dhacay oo soo dhoweynahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaan uga mahadcelinayaa siday mataqaanaa arrintaa u aqbaleen